fadhiyan caadi ahayn ayaa waxa ay eelaamiyay shir gudoonka golaha guurtida Soomaaliland waxana fadhigaasi lagu sheegay in maalinta isniinta lagu wargelinayo in ay xildhibaanada golaha guurtida ay fadhiyan caadi ahayn u soo haadiraan xarunta golaha guurtida sidaasi waxa sheegay xogayaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland garyaqaan Nasir Beksi warka soo baxay xafiiska shir gudoonka oo doobiyaha golaha guurtidu u gaarsiinayo dhamaan mudanayaasha golaha guurtida qoraalkaasi wuxuu dhigayay ogeysiis dhamaan mudanayaasha golaha guurtida waxa lagu wargelinayaa meel ay joogaanba inay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo xuseeya arrimo qaranka muhiim ah maalinta isniinta ee ay taariikhdu tahay 2/2/2022 saacaduna tahay 9:00 PM haddii ilaahayda sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meel ay joogaanba waxaa lagu adkeynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn waqtigana dhowraan haddii ilaahayda fadhigan aan caadiga ahayn ayaa waxaa la filayaa in lagu meel mariyo amba lagu ayido muddo kordhinta ay golaha guurtidu sameeyaan golaha wakiilada amba lagu raaco nidaamka xisbiyada iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku ay soo gudbiyeen in doorashada la qabto bisha May waxaana fadhigaasi uu noqon doonaa mid amba lagu soo horumariyo isla markaana xilligaasi loo asteeyay dhacda doorashadu amba ay ku sii ta'kiidiyaan muddadii hore ee muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen golayaasha wakiilada Somaliland. Maxamed Cali Xaashi, Televisionka Baddacas24Tv, magaalada Hargeysa.